xamaalintii saddexaad socdaa dagaal u dhaxeeya Falastiin iyo Israa'iil oo waliba ay Falastiiniyiinta ay garab socdaan Hamas. Haddaba bal dagaalkaasi warbixin guud si aanu xog badan oo dheeraad ah aanu u helo waxa khadka telefoonka si toos ah ugu jira Dr. Cabdicasiis Cawil Maxamuud gudoomiyaha jamciyadda Soomaalida ee dalkaasi Turkiga oo ka shaqeysa inta badan arrimaha Soomaalida isla markaana doktorku waxa uu inta badan falanqeeya siyaasadda dunida Bulsha TV saan arrimahaasi wax uga ogaano khadka telefoonka isagoo ku sugan dalkaasi Turkiga gaar ahaan Istanbul Doktor ma maqlaysaa walaal la soo dhawow bal marka hore dadka ayaad salaami doonta marka labaad warbixin guud dagaalka maalintii saddexaad u dhaxeeya Falastiin iyo Israa'iil walaal mar labaad waad mahadsan tahay Cumar iyo daawadayaasha Bulsha TV maalintii sabtida 7-da bisha 10-aad waxaa bilaabmay dagaal lama filaan ah oo runtii caalamka oo dhan ka yaabiyay siyaasaddii bariga dhexana la oran karo wuxuu u bedelay wuu gabirogay si lama filaana ayaa 6-dii subaxnimo xoogaga dhaqdhaqaaqa u dagaalama xoreynta Falastiin ee Xamaas loo yaqaana waxay ku qaadeen dagaal cir iyo dhul iyo bad ah yuhuudda dhulka ay haysato taasoon ognahay 1948-dii sidii dhulkaasi loogu abuuray dagaalkaas oo la oran karo wuxuu ahaa mid caalamka sidaan sheegay taariikhda ugu weyn ka galay waxaa mar kaliyata lagu qaaday dagaal cirka ah oo sida uu sheegay gudoomiyaha ama hoggaanka sare ciidamada Xamaas Maxamed Dayf 5,000 oo gantaal fintari ah oo galay goobaha ay degan yuhuudda ee lagu beeray dagaalkaasi waxa la oran karaa waxa uu dib taariikhda u soo xusuusiyay caalamka dagaalkii dhacay 1973-dii ee loo yaqaanay dagaalkii 6 Oktoobar ee dhexmaray dowladda yuhuudda iyo dowladaha Masar iyo Suuriya oo wada socda waxa la oran karaa dagaalkaasi oo 6 maalmood socday waxa uu noqday mid lagu ilaaway kii maalintii sabtida ee dhacay waxa ilaa hadda dhimashadu ay maraysaa 830 dhanka yuhuudda ama Israa'iil dhaawacu waxa uu kor u dhaafay 2560 dagaalkaasi waxa uu gaadhsiiyey siyaasaddii caalamka oo dhan mar keliya inay u soo jeesato bariga dhexe oo aad moodaysay sanadadii u dambeysay inay dowladda Israa'iil ay hanti badan iyo Maraykanku ay ku bixiyeen hanti badan sidii ay heshiis u geli lahaayeen dowladda carabeed iyo dowladda yuhuudda halkaasi ee lagu beeriyey walaal dhinaca kale waxa Israa'iil ay ku jawaabtay oo ilaa hadda socda duqeymo aad u badan oo shacabka reer Qasa aan loo meel dayaynin ayagoo ay duqeynayaan masaajidada goobaha cibaadada ee jaamacadaha goobaha xarumaha dowladda hadda dhimashada dalka reer Falastiin ee shacabka ahi waxay maraysaa sida ay wasaaradda waxbarasho wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiin ay sheegtay 560 dhaawacu waxa uu kor u dhaafaya 2,000 si guud ahaan walaal dagaalkaasi waxa uu noqday dagaal caalamka mar kaliyata siyaasaddiisii madaxa iyo mijaha ugu rogay haatanna waxa uu maraya maalintii saddexaad waxaa laga dagaalamayaa saacadda aynu marayno 7 goobood oo Israa'iil dhexdooda ah waa markii koowaad ee 1948-dii dhulka ay Israa'iil qabsatay gudihiisa lagu dagaalamo 7 goobood ayaa halkanda dagaalyahanada Xamaas ay ku sugan yihiin oo markaa dagaal foolka fool uu ka socdaa dhinaca kalena diyaaradaha Qasa diyaaradaha yuhuudda iyo Israa'iil ayagoo aan u meel dayaynin ayaa ay saacad u duqeynayaan magaalada Qasa waan ognahay inay tahay kilomitro yaro kooban oo in ka badan 2 milyan oo qof ay walaal ku nool yihiin waynu ogeyn dagaalka yama weerarada diyaaradaha Israa'iil ay ku hayaan Qasa iyo weliba shacabka Falastiin markaynu usoo noqono dagaalka kooxda Xamaas iyo weliba Israa'iil
وعاد شاكتيني تدوبة قوبود إمكا أو كسعود الدقالكو خسارها لبدا دينا كيبال لعنكرا إلا وقتيغان إن دادك السياسة دا آد وين داين دي وحي شيغيان إنو كوكا عنصر ريان إن كوحدة حماس أولا سيدا عاد شيغي خسارها مركا لغا هنضي لبدا دينا حبا اللو قيبين إياه qasaaruhu waa mid ciidan ciidan foolka fool ee Sagooriya wada iyo mid shacab soo gaara marka ciidan foolka fool laga hadlayo waxa qasaaraha ugu badan ee ku dhacay ciidamada yahuuda ee Israa'il taasoo la oran karo taariikhda waa markii koowaad ee muddo yar oo hal ma 24 saacadood gudahooda dad kun ku dhow ay markaasi dhinteen sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'il وحا قدر كقياسها أي قياسها يعني إلا وحا نوقنا هاي تدوضة بيشة لغسو بلابو أفرت بيشة إلا تدوضة بيشة أكتوبر يهود وحا حسان ميد كميدا عيدوه ودعوه مقدسا معلن تدوضة بيشة وحا يهيد معلن تيكب قبض عيدة أي يهيد معلن تاس أي أودقع الكوب يقمي تاسو انت بدن أسكرتو أي تصحو يمادان سيدي أي قلوك أي حيستان مركاسي وغسو دماشاد الهيه marka qasaaraha marka walaan ku soo noqdo ciidamada qasaaraha soo gaaray waa mid aan yahuuda waligood ku dhicin waxaana yiraahdaan waxaan xusuusanaa waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka laakiin shacabka marka laga hadlayo dawladda Israa'il oo ognahay ciidamada adduunka ugu badan ee ugu awooda badan inay caawiyaan oo ah Mareykan iyo Yurub waxa ay madaafiicda ugu awooda badnaa la dhacayaan shacabkii reer Falastiin ee qasa shaa marka laga hadlayo dhimashada ugu badan waa xagga markaasi reer Falastiin hadii ciidan laga hadlayna waxa weeyaan dhimashada ugu badan waxa weeyaan yahuuda waa askarta ciidamada Israa'il baa ugu badan dhimashada marka askar laga hadlayo dalalkii islaamka oo dhan maxay ka yiraahdeen arintan ilaa waqtigan aynu joogno yaa taageeray shacabiga reer Falastiin ee muddada badan dhulkoodina laga haystay dhibaatada badanna ay saarnayd yaa taageerada dalka islaamka walaal waxaad moodaa sidaan markii hore sheegay bilihii iyo sanadadii u dambeeyay dowladda Mareykanka iyo Israa'il waxay awoodi dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed ku bixinayeen sidii dowladaha carabeed iyo dowladda Israa'il ay u sameyn lahaayeen ilaaqaad diblomaasiyadeed iyo inay safiirada isu weydaarsadaan marka waxaad moodaa dowlado badan oo carabeed oo ay ka mid tahay dowladaha muqadaska meelaha muqadaska ay ku yaalaan islaamka inaanad moodo inaanay caalam kale iyo markaa ay meel kale ay ku nool yihiin cid ilaa hadda ka hadashay oo dhalacaysay yahuudda ma jirto bilcagsi waxaa jira dowlado carabeed oo islaama oo markaasi yahuudda iyo dowladda Israa'il tacsir u soo dirayay xamaasna markaasi eeda saarayay markaynu ka tagno dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga kuwaas oo iyagu markaasi awood saaray mushkiladu halkay ka timi ka hadlay oo ah in dadka reer Falastiin dhowr iyo toddobaatan sanadood xorriyadooda ay ka maqan tahay mushkiladda ugu badan ee dhinta keentayna ay tahay halkaas dadka reer Falastiinna dowladoodii ay yihiin dadka koowaad ee caalamka weli ku haray gumaysiga marka sida ay Qatar ay sheegtay mas-uuliyadda ugu badan waxaa qaadan doonta dowladda ayo madaxweynaha Turkiga waxa uu la xiriiray labada madaxweyne ee Falastiiniyiinta iyo madaxweynaha Yahuudda taas oo uu markaasi isku dayayo in lagu soo celiyo wadiga xisbiga nabadda maalmihii dhaweyd ee dagaalka ka hor oo sidoo ahaa xalku oo waan waan ba markaas socotay leed calashan hadalkaas uu noqonayaa sidii loo heli lahaa madaxweynaha hadda sida wararka kanaalada Turkiga ay sheegayaan iyo kanaalada caalamku madaxweynaha Turkiga ayaa iyo madaxweynaha boqorka Qatar waxaad moodaa hadda inay soo fargelin doonaan oo markaasi waawaan laga dhalan doono haddii markaa labada dhinac shuruudahooda la soo dhaweeyo kooxda Hamas iyo Falastiin wax taageera oo meel ka soo gaaray ma jiraan intaa uu socday dagaalku Dr. Cabdirasaad innaba wax taageera dowladahaasi innaba xoogga Hamas iyo xoogga Abu Dirirka innaba wax taageera ah cid ay kasoo gaadheen oo hadda la sheegi karaa ma jirto aan ahayn in ayagu awooddooda iyo aqoontooda iyo kartidooda
أي كم المريض لواتك تشنودود وشارنا مكان قضاءها حقنا عن غبطين ثلاث ساري ها ولا الروحة قمنا هاي قصة وشيل وين وحلا را شيل كأنه كون يدوش كفرا لبكون يلح لقصو بلابو إلا يمانتا وحد سارن مكا قوضون با سارن مريكا قصة أرنتني إسرائيل لماذا إسرائيل آد بي وقيا بيسي لغلقاق يدقالك حوليقا أي ودان كوحدة حماس een gabi gabadi bariga dhaxo oo dhan dagaalkani muxuu ka bedeli kara Dr. Cabdi Aziz adigoo ino soo koobaya een dalalka islaamka se maxaad ka filanaysa arintaasi inay lug soo yeeshaan oo ay soo dhex galaan walaal waxa la oran kara bariga dhexe siyaasad cusub ayaa markaas ku soo kordhay halka la arki jiray dawladda Israa'iil iyo Yuhuuda oo qaada dagaal ayaga oo dawlado maalmeed gudahood ku jabiya hadda waxaan arkaynaa awoodii lagu buuninayay Israa'iil oo saacadaha gudahood ku baabaday taasoo markaa keensanaysa in wadamo fara badan ay soo dhiiradaan waxaa la oran kara waxay ka bedeli kartaa dagaalkan hadduu sii socdo oo noqon kara dagaal afar geesooda دين حزب الله هو كسر قلو دين عنا هاي كسر ميسو دولدها هجيران كا سيدا لبنان عن سيدا سوريا ونبنا هاي سوريا هاي جوغان إيران هي حزب الله هي هو يبنا دين على لبنان جوغا وحال أورين كرا هدي دقال فاسسي سعودو وحاي نقون إسا إن سياسة دا يين دبلوماسية دا يين دقالة هالي سعود شكتو تاس هو قبدي كيني كاقا ودمو أي كمي ديهم ودمو دا إيران تركيا qadar iyo wadamo kale oo soo raaca inay keensadaan inay markaas miiska ay garaacaan haddii ay noqoto qaramada midoobay iyo haddii ay noqoto inay markaas wadamo badan ilaaqaadkoodu uu xumaado sida Mareykanka iyo wadamada imika aan sheegay waxaa dhici karta in heshiis degdeg ah la galo taasoo keensan karta Israa'iil waxyaalo fara badan oo markii hore ay aanay ku dhici jirin inay hoofiso hadda ay hoofiso oo ah inay Mareykanka qasa ay ka qaato cunqabanteynta maadaama ognahay hadda xogaha Hamas iyo xogaha la jira inay dad 500 kun dhaafaya oo marka maxaabiisa askar iyo shacab isugu jira ay haystaan siyaasadahaas baa iman kara walaal hadii dagaalku haatan marka ama uu sii socdo ama waan markaas la galo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dr. Cabdi Aziz عويل محمود او اساغو اه قدوميها جمعيادة سوميادة اي دالكاسي توركيغا او كشاقيسا قديغا ايو برشا تيفي بقاد بماسا وحانو قوما حدنا قينا لنا عفلان قين تي سياسة في رد قاركا اولا هاي اشو كواي دقالك السعودة صدح لما المود اي ودحية فلسطين ايو اسرائيل ايو كوخد حماس ان diktore wuxuu wararay kara wakaalad soo xulidona kooda socon doona aad iyo aad buu mahadsan yahay dhamaan bulsho tv waa ku salaamayna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maadsantay diktore